meeshuu ka baxay markaa gabaygii waxaa ka mid ahaa teeriya xataa iyo markuu gabar ahaa xuure xadhigu maroorshu iyo nimuu xurriba mooyaane isagaan xarraga diru lahayn xeerra laga tuugin oo aana woogay xukumin xan yaroo gibina ninkii aan xariirta u goglay ee xumaha ii quuday haddaan muusaxayraan aqaan xiluu ma dhiibtay inay xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan weli xafiiskii kulmiye maalintii laysku xaydaamay xafiiskii kulmiye maalintii laysku xaydaamay nin weliba xigaalkii markuu xarunta soo dhoobay isagoo xigaal iyo tol iyo xididba soo waayay oo uu raggii cid ugu xigay muuse ka xanaaqay anigaan xisaabtamin markii ninkan xerada soo guuyay aan xoolahaygii iyo nafta iyo xoogga ugu deeqay xaddigaa ogeydeen ninkan foodka u xambaarshay aan xaafaddaydii iyo tolkay uga xuluuliyey haddaan muuse xayraan aqaan xilu ma dhiibtay inay xaashi ee waxba iga qabsaday xaajigaan wadi xadka durugsan xeebtii sanaag xarunta laascaano xiisiya ilaa maydh ninkan orodka xiimaayay xirsi iyo samaalaba ninkan xawda uga gooyay aan xaasidkii yuunis iyo xulufadii laayay ninkii aan xarimay faysal iyo odaygii xiiraaba xisbiyadii reeraa ninkan kala xabaal seegnay haddaan muuse xayraan aqaan xilu ma dhiibtay inay xaashi ee waxba iga qabsaday xaajigaan wadi sidii faras sidii baarqab xero dhalana oo xiito lagu quujiyey oo geela xaaskiiyo nirgaa kala xaraasa ayaa ama faras xaraana oo in badan xawli ku hordaayay xayasiiska qaylada markaan xarakadeynayay sidii aar xabeebsaday ninkaan abuurka xuuraayay haddaan muuse xayraan aqaan xilu ma dhiibtay inay xaashi ee waxba iga qabsaday xaajigaan wadi isagiiyo xigaalkii markuu xukunka doonayay wuxuu xeerkii noo yiilahaa inaan xujaynaaye wuxuu xeerkii noo yiilahaa inaan xujaynaaye xarfo adag intay kaga qoreen xaashidii iyo buugga waatay xisbiga maalintii nagu xumeeyeen xaq waxaanu leeyahay ninkaan uga xishoonayay markii aan xisaabtamay hadduu ii cuskaday xeerka xisbi furanayaa iyo waddani kaga xaroonaaba xalku wuxuu u yaal maanta waa xabarxabuusheeday xinjir bururtay niman baa ka baqa dhiigga xawda leh ee xabad iyo markay qori togto ay xaaladdu adkaato ay tala xadhaadhaato yaan xiniyay yeeshaayo waxaan hay xadiid aanu karin xana la qiijaayo xaqna waxaanu leeyahay ma jiro nin igu xoogaayo weligoodba xadhig laguma dayin xaafaddaan haya xamil waranka muuso ragwaas xiniya taabtahay.